قول بارو فريستي بحيا بحينا بحي هيا بريبا وطي متانو هبيني بيدو قاربا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لو عاد قاتها نغلق سبحان الله بيدو قاربا شدي قلمو تقيريو ترى تخطر باك عبان على عكتك ما الإسلام هنا ودي أعوذ بالله الله الله محامي شكا تشيراي سبحان الله تيراني وينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ويلكم ويلكم أنت ما و تنوك على ما بيننا رج. دليل سوايس كأنه الله إلهي شعليها ما له ولا بمرخاته ويفرع. ما علينا يكجها بون تاي هي أصلاً سمة جبتو. لا يجوك أدليو. امتحان وحان قرينا قلنا نام حديد بقى ناوي معي حديد. بين تاي كقدر ينفس الشذا سبحان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين جمعة مبارك جمعة مبارك جمعة مبارك It is a beautiful glorious day glorious day جمعة إلهي وحنكبر يا ميلك ستودي قسو إيجيسان إنا يتهاي ميلات كفر حسنتين ميلق روح بضان ووان عكسن ودقن وحسلونات فردان كوب كشاحان سوقاتا It's going to be a long day. It's going to be an interesting debate. سفي عن ملاي مقليا هرت. سفي عن ملاي مقليا. يا سويا عسويا عسويا. هرت وان سو نقنيا. ما أنت إن بدن هرت generally بانو هلا ما أنت لكن وان سو نقنيا يو نبان توسو أباريا. دبغلع عنو بحيي فتر فاتر دبغلع. aya sifi aan maanta uga doonayaan u abaaro in badan baan ka aamusay ninkaana waa nin beena waaso magac beena isu bixiyo yaasin halyeey buu isu bixiyay halyeeynimana waxay u jirtaa inta samaawaadku u jiro ya en ino jiro iyo ka fog bay u jirtaa walaaye bille dib qalo fitir faatir kaasan ka soo hadlaya soo noqda qoyan hadaa tahay حد لو تقبل لوجهي لندن تنا you're not welcome get the hell out of my way okay اللي قيّنوا بصوت نمك وحويدك كفي عين نما يسويه ليان قبيالد سو مهي ليان قيّن لكن قطن قبيالد بيكون سو جلسة هرت تصواتها دب خلاع وانو صار نقنية ما أنت وان دارسنا أرنتن إياه ذا أه وحوي دود بالك قبته أرنتي مراكو دود بالغة قبتي مروكو هورت الرقم هاي سنو إن يرمو يعني إن يرو لكن ده فريدينا أو هليينا أو شرف يعسلة يا كرامله أو ما شاء الله يا أيا شرتا أو ما شاء الله يا الله بركي إلهينا سبحانه وتعالى هاي نوبضي اللهم آمين يا اللهم آمين and لكن across the board عاد قاتيال يو تاجيريا شودي are out وحنا ما فهمي كرانا وحي وحيستان هذا كان لهذا الهيا لقى حالا يو إلا بريا يي موذيا ألا ب وحن مقلي ترى فلا وحكا قريا بذن فلا وحكا قريا بذن مرو كان تغينا بعث بار بحيستان وحي تغي مرو كم حد كنتي مفتضام أفر حبود دولي استوى دي بذا حكت تغي
oo waxa weeyaan baasaboorka ninka xaday maalin walba ka hadalka darayaan ay hadana ay leeyihiin gaalka xun ee xaariska ma tiray waa gaal xaarka waxba yuu iska tirin at least xoogiisu ku shaqeystaa adigu laakiin gabciina waad soo laabatay xaarkana si fiican isaga ma tirtid everybody knows saaquri baad inta badan iskaga tirtaan biyaha xataa waa ka degdegtaan warqadaha toilet paper-na ma dhigataan intiina badan marka boowe waxba ha iswareerinin intiina meelahan ka tagtay waxaad kaga tagteen baasaboorradaas yaa waana laydinka waana xalayto xataa dabcasayr baa yimi oo beri hore show dadkii ugu horreeyay tagay buu ahaayo 7,000 baa laga dhacay markaas afka oo loo daray code waaba yaabayba macaa dabcasaroo anigu waa nin wanaagsan moodayay inta naagoodu guursaday naama shidaal buu ka qodayaa welina waa guurdoon waa gooni baan uga soo hadli doonaa war waxani maxay yihiin candhasidayaal waa candhasidayaal waryaadha candhasidayaal baa tihiin sharaf iyo cisi kaloo aad haysataan ma jirto candhadaasuun baad gacanta ku sidaan oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi wax idinla mida maba jiraan ba adduunka war way idin habsaamsay candhadaasaa habsaamsay nimankaasi say candhadaa meel cusub ula raadinayeen iyo meel aan hore aanay u taabsiinin ay ula raadinayeen ayay asaagood ka hadheen oo baktigii xalaal u noqday oo dalkoodii burburay oo dadkoodii burburay waana beenawaasiin waa iska soo taagan yihiin weligood waxba qiran maayaan garina ma gasho garina kama baxdo alla naagta soomaaliyeed maxay show naagtani wax hayskaba qaylisay waxay qabyaaladiiyo beladiiyo baasta qaarkoodna ugu wareereen masiibaa la tusay naagtu ma noolo waa waalantahay wallaahi billaahi tallaahi these people are driving women insane kii qoys la odhan jiray alla magaca waxaan ka yaabay mid daaci la baxa mid qoys la baxa yaa mahma yaa iska gurtay magacyo aan meelna u soo marin yaa alla maxaan ka yaabay magacyooda beenta ay soo gurtaan yaa war anna halyey bal imagine that hadda waa tirinaaye oo meel soo fadhiya oo googarada iyo nig iskuun gabdhaha jiidanaya yaa oo beenawaasa oo fadxiyo koobi gareeya waa beenawaasiin war waxan naa bal nimankan dhegaysta dood baa la qabtay doodii universal horta waanu u hambalyeynayaayo dood fiican bay qabtaan had iyo jeer yaa n dooda fiican bay qabtaan dood baa la qabtay n dee waad ogtihiin waxaidonno inaad daawateene balats aynu guud marno dooda aynu guud marno dooda aynu guud marno dooda aynu guud marno waa idin yaabiye waynaan okiyaalaha u xidhaa beenta thank you habaryar thank you nice background yeah my home is a sanctuary alxamdulilahi rabbilcaalamiin ilaahay waa ii roonaada I love nice beautiful spaces very simple anigu I don't like calaa fashuush iyo wax waaweyn ma jecli I like simplicity anyway doodan ila dhigaysa bal nimankaa beentooda eega idinku bal nimankaa idinku beentooda idinku eega xageeyaad okay here bal ila dhigaysta doodan okay fadlan oo fadlan like and share this video like and share waxna saasun baa igu soo taagan tiina waxna ma sheer garaysaan waxna ma like garaysaane bal intaasun ku roonaada okay waa kan su-aashan waxay ku tiri maanta adigu maantigid waxaad ku celinaysaa morocco waqti xaadirkan la taagan yahay waxaad gacanta ku haysa miyay tahay mise ma aha kuwa halkan joogow ee ama aanu kala tagnay ama imika guur naga damacsanow belberiyaaca sangaruuri sanka intaa laga kenyatia oo labalabo bilood arooska noo dhigaanu keensanaynaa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 
بحيان هذا دقالها رجعت كحجين إنسان يو مركي أي واحد بحيان أو أي نلاشي أي كاربين أي كاويان عرمل بعض نقن دردار وريه تقدر تبى الجوجل قالي دردار وريه أنا بحيك دردار وريه شايف كذا من قرر يا فارحو أنا وصاد أنا
guursado gabadh anu meenan qabla anu baahanahay ma ina san ka taagan waxaan dhaafiyay suuga dood ku saabsan in ragii Soomaalidu ay ku sii qulqulayaan Maroko ay doonayaan dumar jaaniba iyo waliba dumarku iyaga qudhoodu social media ay kaga falcelinay waxaan markaasi caawo halkan isugu keenay qaar kamida dhalinyarada hadii ay tahay dhalinyaradii jaamacadaha iyo dhalinyarada isticmaala baraha bulshada ee qaybaha kala duwan ee mataqaana dhalinyarada halkan waxa banalka ku sugan oo igala qayb qaadanaya Saalax Awil oo ku magac dheer Daacii Saalax halka waxa fadhiya كوسر على الفرح هي سيدو كله هالدور سعد الشامع لما أنت ود واحد قريب كيهين تود وارمر كاسو وطرق لي بليني لو عنه هالك وحكة قلديهين وهاج وحال كوسر دويني يا داعي سالح وميديك تقنية سالح سودو حد سلا ده هاي هالكي ويكدور بده يعني دمر كي أجانب كه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نكني وانكي وانكي الها حد كذي ذين كبر كبر ولا شايف يعني إنك كله وذاك تنكا حد كديه ساء وكيل هاوي يا طه هايوي الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد إن أدي أدبه الله ما سنتهاي نشهد الله كبرك يا أرت الضوضة إن أول سككيو ده لكن غيرت ويش صوماليات ما شاء الله مدوين كي قدم بي أردن إن دمر كعوشي كم موجني وي وحي وحي موجني إن هبدقن كاي دمر كي نهودق ميا هبدقن كماها أنو كان كهاليو هو يدري ده شيء أما ولاش أنا لا نوله، أما ولاش إذا إلا دلته، لكن هبدأكن كله إسكو هايستو، وأوريده مشكلة إن تاجنا وحاس كصومالي دوين، قبل ده إن ولكو صومالي دو قوة صومالي ده، هل كان كتر سنة نباه ده يدي بعثته وقوينه وهالكاس، بركا إن فرعي، إن وولاشة يوهويدا يو محيط وين الصومالية ديو بابو كايني جيل تاي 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 وحويان ويا أبي يا ذري حكا ينودي دمر كي دمرني ما كلانا كمادي مركي أوريد هذا نقطه يدا وحير ربطه ما شرها يهو جان كيني كوري جو قبض بكاس هذا هو جاملنا يدي لا لجورسنا هنا أي هرنيع جور كوي هنا يدا أيه ربطه إن ما ذحوا حلو الله صلاح سو لكن ما هو يدي جور جمر كادم شرها قبض نانا قام هو يلا هنا دكنا horta fikirka hooyo ma tahay gabadh hooyo ma gabadh inay aamin tiraado xaskiga hooyadii ma ma hadii gabadha la guursado guriga loo guursado waa runtii soo hooyadii guriga waxa noqon sidoo taala eg in anigu kama hadlo ilaahay baa ugu xayn noqon doontee inay noqon doonto badan baa ka hore hooyo bay ku carraa ku naagahanina tan taagan wax weyn waa waa xas itawa diintu ma ogola in aad xaskaga ku tiraado walaashay waa runtii taasi aniga hadda mid waxay ugu tiri odayga fiidigii yaraay naaya aan barayay ay waxa tiri walaal maad bartid xaqee walaalnimadu ii soo martay aniga isaga waa ban nacabahay soomaaliga nacabay inaan walaal ku idhaado hadaan isu kaansanayno mise waxa wayan nin ya waa naga waxan ma yaxban ba garanayaan jaahilnimadu waa runtii taas taas waa runtii waxba yaala xuquuq yaala waxba ka ratimaya aynimadu ka ay maanta Soomaaliyeed ay ka cararayaan ay meelo kale u galayaan xitaa hadii kharashka laga yimaado waxaanu aaminsanahay gabadhii gabadhnimo laga leeyahay hadii gabadh Soomaaliyeed gabadhnimo ogashahay oo ay hoggaansamayso oo ninka ka dambeynayso oo ku daba feelayso inna maro kama tagteen inda hal bildaag iyo hindi kama dhacdeen meelo kale ajaanib lama hal qantaageen makaanu orahdan qabna wax weyn dumarkeenu bal aan isku soo dhawaanay That couldn't be farther from the truth. ناقت الصوماليات وحق دون كيو لما يسكر راعي مانتا إنا the most feminine oriented تهي مركي هشنين كيدا داد كاني ميل سوكي كهالليان نمان كاني عادي مبا أحبا دينا that's why أنا قاعد هذا رق ماها رقن وحاني رق وحلا ورنكرو ماها
وروح لقى هاللي يا the bigger picture أيا لقى هاللي وح لقى هاللي يا وردمر كان يا أتكيي ومرحلة دنا يكسو جيهين جيي يا دمر كان يا كان يجي حديدك إذا كا كان يجي يا دل كودي بابي إذا كا بابي يا إسو تناسلي واي إذا كا إسو تناسلي واي يا قحية إذا كا قحية يا حدنا حق حينة ريري كحري والدجال ذي كحري يا دم ذي تركوها وقتي عروتي ريركي أو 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 نقضي ماركت نسي مسلسي ماسكلين ديو أو نن إيا ناق لبدي بريركي ونقضي يا دي بذاها مركي ليمي نن إيا ناق بريركي ونقضي إيا ذا وي دي بدي وارتد بقول كيبا تدواتا وحب بريسكي باستاد اللفر ليا ساقدا نحقو ذا يواد دمر أمين قذيه دي بدينا عام بعد أدونك كغن نقطين إناد أبسن فادر استهين dibaatada ina haysata ma aha naaga ad adag oo nimankooda maqleynin naaga rag la'aana ya naaga la qabo hadana qatan aruuro abele hadana agoona ya aya ina haysata okay sanafagan yahow wanku ka saaray duleysto meesha orodo gadloos anyway qofki soo nacnacleeyo wan ka saaraya waxa marka gabdhahani maxaa doonaysan ma in la isla baqtiya doonaysan ila nature ba keenay ilaahay ba keenay subhanahu wa ta'ala in hadii wixii ay gabadhu qofka binaadankii markuu meel wixii dabeeciga ah ka waayo inuu meel kale ka helo ishu awdaba ilbu ku iftiimiya ilaahay ba deedu marka Soomaaliyeed ka dhigay strong oo inay xoogooda isticmaalaan oo maankooda isticmaalaan si dadkii u survive garoobo ma in la isla dhinta doonaysan you're so weak you prefer in la isla dhinto aad isla wada dhimataan inta aad ka nooshiin aad ka survive garoodeen waa dumarka Soomaaliyeed sidaas oo ay tahay idinkoo xabad kaliya ku filay dibadiina laydiin dawaro oo xaasaskiina la biilo oo maxishoodayaal baa tiir xataa ma qadshaan qoys qoys buu isbixii reerkiisa wax la yiri gaajay ugu qaxeen sidii lay sheegay ilaa moogeen anigu laakiin sidii la sheegay Nashville ma qan meel u joogay ka carreen baa la yiri magaalo kale u carreen because baqtigu wax laaleeyay because waa ninka habeen iyo maalin leh waan idii iibsanay baxmado waa wadatay shandal qallalana wadatay aniga ku soo iibsaday aabahaayan lacag siiyay aniga iska kaale cuntada ma keenoysid ma soo karnoysid ma waxaynaysid waa ninka sidaa u ficiltamaya يا إدوني يوحو يشي يوحو يبسدو and he's lying to himself very misogynistic indeed yeah he's lying to himself تراغن وهابين يمالي سعرين yes وتيغي كرام بروكو وسو قورس كرام but I can tell you one thing it's not gonna be for love it's not gonna be for عسي it's not gonna be for شرف it's not قبان ركنا لطي oo hadaad afkaaga la gasho ama aad damacdo inaad fitir faatirso maraykan keeni maysid maraykan ku haynaysaa because kuma dhacdid maraykan inaad keento sharciyay kula tiigsanaysaa naag Soomaaliyeed oo tolnimo iyo ilmaadernimo iyo Soomaalnimo iyo walaalnimo xeernaysa ma ya bal ninkani wuxuu ka hadli doonaa eeg muxuu ahaa wuxuu marka qoys wuxuu isagu iibsaduu raadinaya qoys waa nin ninnimadiisa wax ka sii yihiin عيل بودو مركو قبا for some reason I don't know وح دعي لكن عيل بوح ليري قف كاسي معيل سوكيو قبا مسعده هو استيدا لغا حيا وح باك شرويل كان نبايا I don't know وح لو جيستي maybe انو نبات لو جيستي لكن قويسو وحن هو با you will never find love هلي ميسن شعيل because واد مران تحي شعيل رادن ميسن عيسو ايا كرامان رادن ميسن وحاد ادون ستو او نباتي سو oo waxa weeyaan because waxa tahay nin very weak ah oo the only time sida kaliya uu ninnimo ku dareemi kara ay tahay inuu qof kale hooseeyo sida kaliya ya uu ku dareemi kara ninnimo niman badan baa saas jira nimanka Soomaalida saas u badayeen ninnimadoodu waxay u muuqataa laba jeer marka uu gabadho yiraahdo konton baa tahay waa liidataa ana iska kaale uu ku dul socdo iyo marka uu arko iyada uur leh oo shahwadiisu uu meel ka arko labadaas jeer weeye labada jeer aad ninnimadiina dareentaan marka saddexaadna waa markaad walaalkiin gowracaysaan ee aad qabiilkii beladii baaskay isu dilaysaan okay let's see wagaag beenta looga sheegay ninka bulshadii kale rayd salmadoorshay haddii gogol baa lagu fadhiisan waxaa jirtay ciraaq baa jirtay ilaa siiriya rag soomaalida goortay bilaabeen inay xasilaan ama ay raadiyaan meel ay ku xasilaan hadda ma ahayn
مروكو العراق ما waxa ka horaysay tan wuxuu yiri hindiya jirtay rag Soomaaliyeed ma ahayn markii ugu horaysay ee raadiyaan meel ay ku xasilaan iyo meel ay degaan India jirtay Iraq ba jirtay Syria jirtay Morocco jirtay taana ku daro gabdhii Ethiopianka barigi dhaweeyay la isleenayay ba jiray xagee ku dambeeyeen dadkaas hala weydiyo ninkan hala weydiyo halkay ku dambeeyay maayax asaski meel walba wanted ba ka noqotaane gabdhay yar oo masakiina ba la keenay meesha wax badan ogeeyay يا أو أون استفاعيدهم كتيرين لكن عن حقتها إنني حقا يكون دمبيان ده كاس بيكاس وحقو جورستان لس أيقو جورستان يا مال كلول أو عصب إنا هشام بقو جورستان جور ما وحنيه وح زناهم بقى عرتان إلهي أكتي سنة وأون إسكسينه ويا وح ويان جور أنا كنت لقلين إنا جورستو أو شاعسو أو هيستو أو بيلتو أو إلاشتو أو شعلاتو أو كل كوليسو أو أبد دبع سروح شيء حتى ويلو قبض مروكان كنا لين وحلوانون أركي أيو حالته ورئيسي أركي وأنا نمك قوون أكسن يا عرورات كعرتات هذه النساء حقي كده مبين عروره هندية نين كان هلا ويديو يو يصير مال والبا نسوا ماليد شهودي سباق بنا there are no men like you نمان كان يدسورة عوا African Americans كان نمان كان African American community قار بدن وحلي هذا babies daddy يا عرورتي نمال والبواك كتكتان شهودنا وون ما أركي برقور ما يلتاي والله هاي من الرجاي من الرجان هاي من الرجان هاي برق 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 سفرن بري يا برق يا برق سال عرس هاي ود بلد جيسا حقي كودن بين إنديا وانتر باكتين أو عراق وانتر باكتين أو سوريا وانتر باكتين مدة كله همانتين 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 محاق قبلها دتك اللي بن أذوق قاعدتان أرفانتجك إذا لا يعمل مايو بكس قبله إني بأرفانتجك قاعدتان نمانك الصومالي أذوق حكبوحة أو كبوحة قبل مسكين هذا أما غير كودي دنتي أما أجونا أما مارتي إن kuwa dibadaha intay ka tagaan ay dhulki tagaan markaas ay la tuntaan habla yareero agoona oo reerahoodi gaajoonayaan wallahi oo billahi oo tallaahi inaanay beenahayn habla yar yar iyagoo caruur teenager halkan kaga tagay oo gabdho teenager kaga tagay oo doonayaan in gabdhahoodu hagaagaan ayaa intay tagaan oo candada qaadaan ay gabdho yareero masaakiin oo agoona oo reerahoodi gaajoonayaan ay la soo tuntaan marka idin la yaabi maayo because كوي نبع سين ويدن سومال نمد إذن لو ذاقي أياد إلهي درتي يا لباتن دولار صدن دولار وسين ويدن إلى أد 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 فدريسان أو أد وحك قاضتان أو basically وايسك كوفسي لنا كودة وعن برجي أسنم تو لقصون نقضي دجال ذي نمام بدن بيربي ملها أنت كتجان وتجي حاجة هنا إنه وتمشى دونتان يجيرشين دونتان وقبله يرايا ماركتي أبي أشوف دنتان الدجال كي كل دنتان يا سير ولا صوت دنتان ولكن بس ده سمين شرتين you take advantage of the weak and the vulnerable هك قبله وحشرة جرجورنا يا أو عريامة أو يا وعور للهلي شري قبله وحنقرنا يا هو يا ذي تولدي كل شيء حدن وحويان تضبع عرورة مية كل شيء وقار كل قرني نمو وين أو لقرني عنها أي كنا لين المهي هو identical السجي وأكبرش hadda way gurguuraneysa ya inta qaataan oo xabsadaan baa you take advantage of people which shows you weak character sinatheen and dignity iyo sharaf iyo cisi lahayn because masakin ta advantage qaratan war maxaa siiriya halkay u heelin lahaayeen bay candadoodii u geeyeen oo hablihii siiriya ay yiraahdeen waan ku xaabeyna mid kale ma xishoodaan meel walba waa ku faanaan يا هل كسان آذينا هل كسان آذينا قبل عصعص ما نكدونا لنا كي هي هندية تكتن محاكا دنبيه شرعي الله إذا كسو ساري يا ما هي قبله قبله مسلمين تا هندية تشوكتا أو مسلمين ماذا تشعل أو وحويان أن لنبوه أو هندوس كدبان مركا تمادين أيدين غورغوريان حقاي كدنبيه عروري ردو فلين تاكا تمادين شاودي نكسو دات سين باكسو نقطين إنديان آذينا هالكما وار سماوات كآذا سماوات كآذا قبلها الصوماليات كوا ميلهم شوغانا وحويان وابلوغا ذي دامن يلول دامن يلول وي دامن يلول فيديان الله يصدر ما تبو ديرانيا فيديو اسكا شوغا وين وشاكي سنة يا دامن يلول بين نقضين قبلي الصوماليات
يثق إن الله يدين بريه الله ما يفيدي الله ما يفيدي واحد الله يصدر فيديو هبل فلق فلق له يا أو مركل على نتوس دوناي نمان أجنبي أحد بلعب ما يقوله we love Somali women we love Somali women وانا دي سو دين دونا مركل okay let's hear it قبلي ما قبلي عاد وده ماذا كله وادين ما هي ستين أنا جو إيه مركل نقول we marry for love قبلها أجنبي مد واحد شرته على فكوا كل ما كره لكن مركل we marry for love okay وانو دل دور سنة مركل نو دل دور سنة we marry وحن أقول سنة حسلوني يتشعل واحد دوني سان أنا جو قرن ما إنه لكن أنا جو حن دوني نو حويان وحن إذك إذك وينو أيانو ملك لك دوننا مركل نو كهلنا وين جانا حسلي حسلي ما كنا على حسلي قرتم كهلي يا okay let's hear this it's just so pathetic qof marka dadkii qurbi joogta ay si sahlan ay ku tagi karaan taasina waxay abuurtay marka in dadku ay indhaha kala qaadaan culimadii ay qeyliyaan siyaasiyintii ay ka hadlaan dantu soo sheekeynayay tahayay bulshadii kale raidkaan ay ka hadlaan laakiin barigi hore markay dumarka Soomaalida ay guursan jireen ajnabiga ee dhaqaalahan hoos u muusan dhicin wax siyaasi uu ka hadlaayo maysan jirin bulshada sida umaysan hadal qaadi bal wuxuu baan sheegayday gabdhaha Soomaaliyeed horta dhulkii jooga in badan idii ajnabi access uma hesho haday u heli lahayeen ya raid wallahi billahi tallahi waxaanu ba hede hadii ay imika bal xabashadu hadtimaado Soomaaliya ha qabsato xabadeedin ku xarimayso xabadeedin ka xarimayso because yeah any chance ay helaan ajnabi way ka tagayaan yeah ويد كتغيان any chance ay helaan ajnabi it's because they're in an island kuwa dhulki jooga kuwa dibadaha joogana laba weeye waa saddex waa gabdho een waxa weeyaan hadii ay baydkeeda uuf noqon maayo uuf wala wada yah qof bayna xabashi uuf xabashidu uuf ma wada aha waa qaar badan oo la carafsan doona jiraya jacaylku waxa weeyaan hadhowta way iska nadiifo doonaane ya ka uufsan hygiene-ku african ka dhan baa iska problematic iyo cid walba iska problematic way jirtaa anyway dadku ma wada aha uuf cidna uuf ma wada aha yaa dadka la wada caayno la wada ceebayn anyway wax weeyaan kuwa dibadaha yimina na manag luqadu xidhay oo aan garanayn waxay kula hadasho niman kale iyo cid kale kula sheekaysato oo deemaragt een iyada gabdhaha yaryar horta gabdhaha yar gruubada yar ee say wallahi ga wadamadan ku dhalashay ama ku koray they're not even iyagu haday Soomaali helaan alxamdulillaah hadaan helna alxamdulillaah Soomaaliga iyo kuwa kale ay la koreen ay jaamacadaha la tageen ay iskuulada la tageen waa isugu mid iyagu they're citizens of the world so they don't really care it doesn't matter a lot of them waa hablaha yar ee dibadaha ku dhashay waa ahluddin they're much more ahluddin and much more conservative than gabdhaha kale Soomaaliyeed naturally which is very unusual magartay marka iyaga waxa u daran muslimnimo haduu chinese yahay haduu cadaan yahay haduu madaw kale yahay haduu cid doon yahay they don't really care yeah kan kuwan kala soo xaray maartay groupna waa group de group loodadkayga ah wax laga yaaba maartay haddeerto iska qajilayo le nin ajnabi isma ba fahmayno if you say that haddii wadanka aad oo yartimiyo iskaga kortay de anigu aniga iyo gabadheedu haddeer gabadhay isku mid baan nahay I mean whoever maartay tickles your fancy is all that matters marka anigu labada waxan ba qabaaba ajnabiga aan isfahmaynaa badan Soomaaliga I'm sorry that's just the way but gabadha waxa jirada iyagoo waaweyn dhulka yimiyo ama luqadii ku adagtay ama badde haddeer arurtoodii waaweyn iska qajilayo le haddii cid guursanayo de Soomaaliga aan layla yaabeen waa qajilaysa moqtay waa taas way jirtaa groupka iyo kuwada afki ku adag yahay oo whatever oo ay ku adagtay inay isfahmaan at the end of the day waxay ugu soo noqdaan Soomaalnimada in badan waxay ugu soo noqotaa in badan Soomaalnimada waxay ugu soo noqotaa luqada aad ku wada hadlaysaan because luqadii it's very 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 important you know haddii luqadii kale haddii kugu adag yihiin it's very important qofa luqadaadi ku wada hadlaysaan so that's what makes the mistake yeah not in aad ka fiicantahay duleysto don't think inaad cidda ka fiicantahay it's the music hablaha Soomaaliyeed qaraamiga iyo heesaha iyo xusuusta iyo de qof ilaa qofkaagi at the end of the day waxyaabahaas soo joojiya not inaad nin wanaagsan tahay yeah not inaad nin wanaagsan tahay groupna waxa weeyaan group aan sugi karinba wallahi group dhaxa jira oo aan sugi karin oo Soomaalina soo dheedgareeyay ama soo guursaday in their 20s ah
in their 30s ah they can't wait they cannot wait haraka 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 ma ba arki karaan ba somali ya taa macnaheedu maaha in listen haddad un in yarna intaad isqabataan aad oran lahaydeen war inaga hableheeni dhibaateenay inaga waajibku ina saarna inaga guul dareysanay oo tiraahdan walaal raan inaga hada wax weyn waan is saxayna waxa soo dhamo iska dhamaan lahayn waxa soo dhamo iska dhamaan lahayn hadda laakiin ficiltan baayimi ficiltan baayimi oo wax weyn gabadh kasta waxay leedahay nin aan qaladkiisa ba qiranaynin he will never say I'm sorry everything waxa ka masuula dad kale gaala dalkayagi baabaysay gaala isku kaaya dareysa hadda isagii ba walaalkii gowracaya ee muxuu aha ajnabi baa nagu dhex jira shisheeyaa nagu dhex jira ma aqligaaga adiga iyo garaadkaaga iyo ninimadaadii iyo damiirkaaga iyo dadnimadaadii iyo diintaadii meeday miyaad adigu waxbaba waxbaba miyaad mas'uul ka noqonayn when are you going to take responsibility for anything ya guurki markuu wuxuu masuu doonayo markuu waayo halku gabadhii oran lahaa hani sidayna wuxuu saxnaa maxaa jira wuxuu oranaya naagti waa kibirtay waa sii socdaa ya haddana hadda tiraado war dhibaatada naga waxa soo dhama waxay ka dhacayaan oo nimanka Soomaaliyeed waxa u sameynayaan waa dhibaatada naga daaya dalkeenii ka daaya oo dadkeenii ka daaya oo guurkeena ka daaya oo reer caruurina ka daaya waxaasi waxay u dhacayaan walaalayaal waa waxa waa they never want to correct themselves they never ever want to correct these people are were different category when it comes to humanity were different category ya haddana wuxu doonaya wax walba karaamo kasto diinta islaamku siisay inuu si qadintu doonaya ii qadin weeye bal ninkana wuxu ku hadlay dhageysta ka kalaanida ku yar noqonaya hal gabad baa qancisay bulshada sida umaysan hadal qaadi karin waayo dumarku waa asal madoorshay haddii ajnabi aadaane ciddii abrahay ay guursatay ayuun bay u dhalaysaa haddii dhanka kale la eego noocyada hadda ila soo baxeen ee fircoon oo markaad aragtay gabdhaha soomaaliyeed ay guursanayaan ayagana ayagii noqonayaan laakiin markii raggii soomaaliyeed ay baxeen oo ay fircoon cididin ka eegay ma jirtay ninka what are you talking about dan waxay noqotay siyaasi kasta inuu hadlo dan waxay noqotay culumadii in la soo adeegsada leeraad ragga sidee u bixi karaan gabdhahe idina idin ma odhan bal ninkan waa beenawaas cid tidhi wuxuu leeyahay nacam dhulgariir baa dhacay markay no waxa weeyaan caqligiina laydin tusayaa in laydika dumar badani way idika fadxiye iyo xabad xabad isqarxisay mooyaane dumar badani way idika aamusnaayeen way isnabayeen waxbay xeernayeen walaaltinimada ilaalinayeen inamadayadu waa wanaagsan yihiin bay lahaayeen hoostay waxa weeyaan iyagoo og ishuuga jira ya laakiin imika markii aad idinkii finally dulaystoo dhammi iska soo baxay waa gaslighting exactly sabrin dulaystoo dhammi markuu iska soo baxay ee badka iskeenay dumarkii soomaalina sutida idin qabteen xalayto banaanbax baa ka dhacay iyo shalay maaqaan magaalada muqdisho gabdhihi raayo dhan baa soo baxo le faarax dooni mayno faarax yaa waxay finally hablihi soomaaliyeed waxay yidhaahdeen you know what we're gonna show these people who they are waxay yihiin baynu tusaynaayo inu muujinaynaa ya waa laysu soo dhigtay waxba dhowrsan maynaa la yidhiye aynu wax walba banaanka keenno wa check this out waxba laysu lama hadhine check this out Halimo I love you no more Farah Lugo past Halimo I love you no more Farah Lugo past Ustaaga lugta meesha lugu sabray waxba laysu lama hadhin waxba laysu lama hadhin kalacagta loo diro ya Halimo I love you no more Farah Lugo past Kowde waxba laysu lama hadhin waa lays waxaan ku yidhi waxba laysulama hadhin waa dhegaysta inamada yarare maroykankaana yaa hablii soomaaliyeed bay soo iska aamusa laysu soo dhigay heestan iska gaabinaya daawada alla meeye tiktok buu haye I think ok hablaha soomaaliyeed bay weesee waa idiin soo soconaa bay leeyihin qoorta day allahu akbar yaa waa maroykan ha lays weydaarto shiid ya abli soomaaliyeed bay heeseen ya hees baa la socotay heestii baan ka saaray aan iska gaabiyay idon wani laygu qabsadeen ya ha sheeko waar yaadheen waar waxba laysulama hadhin meesha waa laysku galgashay that's why culimadu wa hadlaysaa because who is going to lose dulaysta is going to lose because bent iyo belaayadu isugu sheekeynaya ah waxa weeyaan
and lacag baan ka bixiyay waxa you don't pay nothing you pay nothing qabla Soomaaliyeega idin guursada ma hadheer koode habal habada idin guursataana iyada iyada hadii ee idinkeeda leeyahay and idin maragtay oh I gotta show you this habal habada idin guursataana single mother ba hadarto hoosta ka wada gashaan oo gurigeeda haysto gaarigeeda haysta you don't marry anybody lacagtiina waxa u dhigataan inaad gabar yar oo cusub aad ku baxsataan because you're forever young forever single forever married but available available man forever one more time waxaan ku qorinaa dhageyst gabadhana I love her gabadhan bogt dhageysta gabadha Soomaaliyeede gabadha Soomaaliyeede anaka anaka Francisa. Aya. Aya. Ini ramna. Ini ramna. Farah. Farah. Lugo. Lugo. Pasto. Pasto. Kadala. Lay. Waxa la isula ma hadlo. Ana kaani ramna. Lay isku baaba. Kaani nolla. Welcome. Welcome. To. To. France. France. Ou l'Europe. Inta bi isfani. Degayso inta damme. Farah. Farah. فايده مليح انت هراي مش اكثر مليح انت قصليت انت نورن معي يا وار خفيف ما هي قبل الدا فاي اي لاف هير اي لاف يدي نكده اي لاف ذم مركا وحب الله يسلم عليك اجنبي ما حتى ماشي سو دخل لي كوده وح لاله اي وح لا يسلم عليك ما جرتي اينو دودي كنقنو ان نمن كان ريف يا doodi bay ku noqonayna ya mid baa ugu daran ninki daaciga iska sheegay wuxuu ku hadli doono you can imagine kulaha haday iga dhimaa sidee u bixi karaan gabdheena way wanaagsan haday wanaagsan maxaa laga tagi haday wanaagsan maxay tahay sababta raas tago hasan noqon cidna waxba ku qalimaysan haas ahaan kuma hasilna dhaqan ahaan uma roona hadal ahaan uma roona meel ay ku ruuyin waa la way saas waxay keentay marka dadkan inay baxaan oo hadba meeshii ka heli karaan kalsooni iyo naxariis iyo kalgacal good luck darina waa soo arari ay ka heli karaan inay tagaan because you can't stay anywhere marka inaynu raadino dunida meeshina aqbalays meel walba ku aqbalays if you're a good man telefoonka wareejinin dhinacyo badan baa shafeed markuu aan ku wareegsan okay ninkan waxaan rabaa gabadhan waxaan rabaa inaan ka gudbeeso hadaad leedahay beer mirabuu qaatin hadaad qiimo leedihiin waay aynu u soconaa aru hadan guursan laha heede waxaan aaminsan inaan iga tagay gabdhaha Soomaaliyeedna wasaa soo kalay baa shaqsiyadada ay waxaan saacadeeyso gabdhaha kale oo walaal fiiri gabdhaha kale laga tagay adigu maxaad dheertahay marka gabdhii Soomaaliyeed ku soo noqonayna waxa tir hadan guursado shaqsiyadada aad ka hadlaysaa inay shaqsiyadu ma jirto yagana ci saybaan walaal maxaad gabdhaha kale ee Soomaaliyeed adiga marka lagu guursado maxaa dheeraneysa waan gabdhaha kale leeyahay waxaan dheeranaya waxaan dheeranaya anaa ku soo koriyo inta ku soo leeyahay naga tag adiguna korriin baad la wareegtaan okay waa kan ninki inaan kan yar baan ka helay dhageysta yarkan marka dooda markan eegay ar waxa filayaa inaan rag ka soo jeedo laba su'aalood aan doonayaa inaan weydiiyo su'aasha koowaad oo ah runtii horta dhaleeceyn badan bay u soo jeediyeen xagga hablaha marka waxaan doonayaa inaan weydiiyo dhaleeceyntaas oo kamid ahayd in gabadhu ay doonayso inay maamusho guriga markii la guursado sidoo daacidu ka dhawaajiyay mar haday saa tahay oo nad maamul kareen gabadhii Soomaaliyeed gabadha janiba sidee baad u maamulaysaa waa su'aasha meesha taal su'aasha labaad oo ah he's gonna abandon her markuu shabada yar guursado tumar ka Morocco iyo xaalkooda ma ka warhaysa iyo sababta meesha taal marka anuu ma aaminsani gabadh kula dhaqana kula diina kula midaba kula hayba aad wadan ku wada nooshiin aad maamul kari weeyday gabadha janibana inaad maamul karayso maasha Allah waxaan ka fikirno sidee baan dumarkeenii u maamulayay intaanu ka fikirayno sidee baan dumar janib ay u guursan lahayn marka bal su'aasha ay namadu hadii ay iga jawaabaan deedina codan noqonaya pay attention to this one and Hussein ma waxba la maamulaya marka dhinaca laga eego in yaw yeediidan inuu dhaqmo dhaqmo maxayawaan baan horta dhaqmo idinka diiday oo ragii aad ku xabla qaybsan waayaa duu xiniya waa maxay kharashka pay attention to this hita riski buu galay inay dhimaad doonto gabadha ilaahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un aawsteed kuna dooro buu bixiyay
أفرتكون ضرب بحي خرشين تعلين جو كبر حياة عوضة إني بريجة قبر داس إنه رادو تإلهي بقى بل إلهي بقى ندي كل دارش يعني كاس وحكو هذا يضيع ور أنجو مشي اللي يبص ذانه نهاي بل وحاس دت كاس وحاس يدوني يعني أنت كوجي له ذان وقبلها وحكو له ذان أن حريص رضا يأنشح ماذا يحولني ماذا أيه هذا نوح يدوني يعني for you to like it for you to accept it إنك أقبشه إنك شعلته إنك لقضه أيه دوني يعني كوي أنت وحصل على حرتو وبين واسل عقمة بحسان وذكت هينا إذا محب بحن بين بوشيجية قبل السديتن كدولار يرد كان لقب حيو أما السديتن كون يرد كان لقب حيو حقي شوكتها قرما وجدن بس شاكوينكا شاكدي قبلي حكسيسن كلو بحن شري أيوة لها يبل وحكو هلا يدي this is sick it's a very very sick ideology ما وحاسة وح لوها مذودة أي وح ل ل ل ل ل ل this is disgusting دقيسو حتى يدي ما تاكلها هذا اللي متى يجي غرنتي غرانيا ما دكان بقى أنت تكتي أيام نويد بعد بس سويب سدي ما كان جور جيمي ويش قيم وعي وان نقدام يتكلم كسب بدشي هل كاسين لا مريان you don't understand أنا جو حيابها إن كان الله وحيابها this is ماشى أي لا مريان قبل الصوماليات الصوماليات سعودي كسبا why هذا ونيك جو حسيل وعي وملك لو تجي كمان ده مراكيات ده أنا كأنا جو ما كنا عكاك نو قف كان محور هذين يعني كان محاكم مقر. كمان أول حاجة شو عيلة سير حسيلوني بناء سر. هذي إذا كحسيلوني هايستان رجوا هايستان ما عرر نم بير بحدا أمري يسكو قرناي ميو كتجلا. أمسد. شوات مي إيد إلا وات. ما مر بالكود الشباب يا أمس. هذا أدلية هاي بير مرب بحقوف كان كتجلا وباب كله. قائل لما مولا ومسؤولية دي يرجعني ما دي وحب الضمر كشما رجوا ما أقوله. إذا الباب كتاعن. iyada arabkii ugu meel kasti maraya iyada gurigeeyga lagu kirlay iyada gurigeeyga waxa lagu sheegay umad ka qaadanaysa gurigeeyga ka qaadanaysa caawadaas waxa leedahay janis babanaysta idaafba maxaan iga dhimanay marka adigu waxaad ii sheegtaa inanta marokaadii tii ragban toban sano ee qabay gabgabdho qabo nolol hadlay oo xaalad u tahay ilaaday horena maroko waa loo tagi wuxuu kuleeyay waxaan ku haysta gabadhnimo mala macna gabadhnimada aan ku sharaxo baanta hadan leedahay gabadhnimada ee faansi وكفى إنه تاهم كل شرحي كرا حتى قبل نمد مفاهيم ده وفاهسنها ما جورشتي ما جورسنا كمان ليش ما عرب مسكوت كده أنا أطلع صفي على عبني وايو أنا أقول إن إنت نوع كده أنت وشو هذا يير صالح okay وحو يري ولبا وحو كدريا مبارقي هوري قواندا وحويان هداي دي ماتو وحكسيسنكي ولا شيء ذا لبسينشري هداي دي ماتو يا ان هدي اي كاح ماتو كودق من ويدوكوية هداي كاح ماتو ناما ما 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 تلاقت با حمانيس هداي كاح ماتو ان او اي كودق من ويدو ولا شيء ذا لبسو بدلي this idiot ya gurigi bay la hadaysaa beena was weeye kuwa dhulki jooga guriga inta laga tuuro caruurtana laga hadho laba choice baa la siiya ilaahay baanu ka baqaynin laba choice baa la siiya gurigi waa laga saaraya okay laba choice baad haysata you take the kids and you're on your own ya keliga caruurta inta qaadato ayad banaanka ama la noolow ama tuur ama banaanka laad ama waa laga reebanaya ee kali gabah labada choice bay haysataa den maxay ku qasbanaataa inay caruurteedii qaadato oo ayayyo ama u yibisaya iyo maaragtay shaahu u karisaya ay sida ku karsato isaguna uu naag cusub gurigiisa soo gashado hadii xabad xabad ba u dhigto haday u dhigtana caruurta waxa ku dhacwaynaga oo iyo sida loo abuse kareeyo qoyan intuu kaasado guriga marka waa beena waasiin weeye kuwa dibadaha jooga weeye kuwa dibadaha joogana guriga laga saaraya gurigaagi ma hayo wariya duleyste It's not your home, guriga laga saaraya. Guriga ma la xadaysaa, guriga maadaale way la xadaysaa because maaba shaqaysatid, maaba dhigatid ama dhigaha laga xada. Maxaa guud dibadda guri dawladeed weeye. Europe waa consul iyo guri dawladeed. And muxuu aha dibadahan sidee u badan yihiin waa guri dawladeed in yaro professional ama weeyaan. Marka it's not your home. Iyadaaba ku qoran, she's the head of the household. ya adigu lugu galow baad mashquul ku tahay taxi ama traag inaad fuushidiyo inaad waxaaga income kaaga qarsatid. يا قريب باتريك كتها of course she's gonna throw you out هدي إن ما يو واحد شرا دورنا نو بروفيشنال لا باشرا أو ماركتي
هيرا بروفيشنالز هيرا بروفيشنالز كانا وحلقا قادر يا مترتو شرعي بعد ماشي ترى 3 days بعد عروت هذا هاي سنة ساعة أما 4 days ويجنا هذا 3 days هاي سنة يا ويجنا يسقى محوها يذا 4 days هاي سنة ساعة the next week was with هاي سنة ساعة وحول بوا قريهن محكمة بعد تجي سان إذا كون سنباتين بوا وحول بكلا صحيح هاي سان قري وحي أدق شطي انت هذه قيبت هذه وهليسا يدنا قيبت هذه وهليسا because هذا house wife هيد yes حق ما يلا هذا house wife هيد because her potential yeah let me explain it to you her potential هذه جاي كجلسي وحي أي طبعا الحيد حوله هذه جاي كجلسي وايو وبد كان هذا كوجو أكثر سنة يعني عروت بين الشيء عروت بين كو كرسي جورجي بين كو هجات شيء وحول بين سوكا دبردي ويكو حولي رئيسي هذا والباب كوات مادة وات عنتا وات سيحتا وات صوتوستا هذا وتمر كا حدا كلا تكتان وحويان يا والله يدين كلا قيبني يا بكس وضت الشرع له حقيقة نوي والله يدين كلا قيبني يا وحي لكن ده أفرج سومالي ما نحسمه يا شرع مرهبو ينو تغو عروتي سينو أركو مرهبو مركاسو سنقل لما هور اللي بلابا يا إلهي باكار ريبي بيسرنا يا بيك واع يو بلابا يا دوني ما ينو ماركت شرعي يو عرورو خيو يو هولها دوني ما يو مركاسو وفوريفا يان وفوريفا سنقل وفوريفا ماركت عرور يا طوي عسوك رادين يا يا نمان 20 years عروتو ديارك أيو يلي باكرا نمان واحد شرا أنا whose fault is it ودن شرعي لحداد توقتو عروت هذا ياكو ديدي كرا بنت بنت اسكدايا او الهي كحشوضة او كبقة بنت اسكدايا الله بينو سناي الله بينو ياس عمريان married by the fallible كودة انان كاير وينا يرو لكن ما شاء الله يا انان كاير they don't appreciate that way كو قيلي قبر با قبر كليانا نو ماشا كهلاي هويني مچورة او سفي عن او هذا الشي او مارتي aan inagu waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Marooko horta assalamu alaykum dhamaan iyo gaar gudna sub gabadhan aan noogeynaa su'aashu khaldanta waxa weeyaan idinka soo gacdo in uli markaa dhaqanka ciisa loo eego hadaan ku yimaado gare xeebta diga gabadha xoolo adag baa laga bixiyaa hadii ka dhimato wel in walaashid baa lagu siinayaa بنا بيني وجدت بديم كيس يرانس ها بنا بدنا وجدت نعم سومالي غيب بكتش ميت كله وجدت قبر عندك أحمد تقول لقوب بدريحة بلنك أسمعك على يدك ها يدك مو يدو وارنتي ما بحاجت قبر عن حيطة وارنتي ما يستو إن اللي قب بدي أي كي أبريا وارنتي ما يستو قبر نينك أسمع ده إيه بيسكو شيء جيا دين تفديا وارنتي ما يستو يدي إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون What kind of a warranty do you want? قريء نلبا والوكل تجي جاي إلهي قدر كيس حتى مرة ما يصير داعين ويسكو شيء جد This is that كدين توفي وش هكين يدك ولا حول ولا قوة إلا بالله No connection to this woman ناكتن درين إيو وخلقعلي إيو قفني ما إيو لوما أركو You are simply a material piece piece of material أياتها And this is what they want us to accept and like. Yeah, in an wahach alano, I don't know. On Akbalo. Had the cardimoto, well, in Rashid Baluxine. May I have been age which is a bedding kick serans? Ah, may I have been which is a bedding so mild gave the package. Mikelo, she took over that take Ahmed to a little bit. Ha, it doesn't widow. Warranty mob high stick over and hit a hade humato. In the good deal, where all but in the good deal, where I'm a casino with the air. My man, then a shot is a shade. Had the immigrant, had a cargo, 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 had a كل بشي ولا بحين شرك وارنتي أو واحد يقول لي هديك هذا مثلا ولاش بهلسة هديك راح مع ترى ولاش بهلسة ما أنت وحي ما هيعتها دقن ما هيو These people are stuck they are so stuck no wonder دل كودينو يهيد ليش تلان يا وحركة كك كروي هدرنا لو صار لك طيب جيج والله قادنا because دل عجيبة كفر دي يعني دل عجيبة دلائس they still lives in the 6th century مركي دو مركلا لها ي 5th century 6th century مركي نلوش لغو أسجري أي material كاحيد this is where he is stuck
I keep telling you these people. One of these shaggy at these people. This is more shaggy way. Ilahaiba imrhat free. Yeah? This is who they are. The vast majority of them. In your moyani. Like in Tayerefi and Wainan Kayerokale. A cheap car. Yeah, AK, how can Kuchira you? Yeah, amazing people. Amazing people. And one is shaggy. Marku fi ayanik Somali is better than everybody else. But this is sad. Oh, Niki Haysen Widi. وغرغي هيسن ويدي او نيكي دريي لويدي او ان ودا ودا شقين غرغي غرغاغي هيسوتو غرغو كوبلات لا غواي مفرينيمه واصح سعودي سعودي ماي وانا فوق سعودي بسم الله غبدنا ان شاء الله انا ان يهين نمد انه إنه دو كرير كي أهي سنكر ويدنا دو مركي نقدين yep. ومقا شوح لنا أقول صلو قبل إنك لكمو دمان نمناتكوغو أي سومالي لان أي سومالي ما دو مركوايا لبا تادا كونا إذيكا سببوه دو مركي مركا دكا ويدين مساريب بحي ويدين قدار دكو قيشين وحبدون تان سمايزين البابا دي سقنا دحاول عدين ويدينك سببتو إنك قدم يوئين إن دي عادو أي استراهدين اللي يدن أركينا مركي اللي يدنو قادم حتى يدكو درار كرانا نوفتن دمك درار كي كرام حكو نقطين وكوهن قودي درار كي مراقا يلتك إيه وحي عميسيه نو يكدو دي يعني مكينا بغاني وحي لدي دو مرتوحا نكويني يو يمعنا دو مرني ما نكويني تانسا كنتينا مراقا عدو وحاسو حرماني هل قيد يكو حقتمو ويدادا سوالا نوامل وحويان دقيست وحلينا ندمر كل العقبة عن نقدر ما نسا العق وحي كوه الشيسيان لما نقف مركي الشيسيان مهرك كوه الشيسيان وبي غير كنا لوتقية اللي بقى فوق الشيسيان إيه كذا أما مهرك هبط ماله أما هاي رادو ووحي كوه الشيسيان حقنا ما اللي كله ينسيسا ولا مهرك هذا إلا أنت سلام مركل مين اللي سيد دين تقول نسا هذا فا أقول حتى كيف كنسا مركي لما تحوري الراعية اللي بدي لما قفوا تندر بانسيس وهذا تني سو بعدين اللي بدي له diniyan la weeytaa hada man garatay waxaan aaminsanahay in miiska ku soo wada noqdo wada hadalkii wanaagsan ee akhlaaqeed ku jiro wana ku jiro idinka waxaa la dhin wasaaradda soo maro arrimaha dibadda in safaaradda la tago in arrimaha gudaha la iska xadiriyay haddana lacag laga dhigo caafimaadkooda la iska eego down payment laga dhigo anaga fine grain kan wa wa yaa faata dugle ma maqli jirtee iyo oo aroos inooga qabaan oo eheli qaraabo ma badigatida ma dhiga halaga xada aroos noocaagu ma bixiye gacanaday ugu dhameeyay taas dadii sidii ku tageenay dadka waxay noqonayaan waxba kama qusayaan that's none of your business anaga bahayna anaga tageyna anaga ku seesa waxa waxaan u baxayno ninkan ma taqaana ninkan he knows gabar Soomaaliyeed oo aaminaysa inaanu jirin this particular duleyste Qoys is very famous. Gabdhaha Soomaaliyeed ma arki karaan. Yeah. Aniga soo leeymay ilaado lagu ma arki karo. Anigu because xaq baan ku adimayay. Xaqay igu nacab yihiin intay nacabay. Nimanka sharafta leh way og yihiin xabad beena inaanan sheegin. Xabad gardarra inaanan ku darin. Inaanan godob iyo gardarro iyo foolxumo ururin. Inaan jacayl ay jiclaadaan iyo wanaag iyo cisi aan la raadso qoyska Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhan. Kuwa nacabi waa kuwa noocaasa. ee doonaya waxay duleystaan ee marka og gabdhuhu marka ay maqlaan naayaan lagu duleysan ee you deserve to be respected and honored yeah aqof bin aadana in lagu la dhaqmo nacam waxay leeyeen way nagu direysa because gabdhii bay xusuusineysa inay bin aadan yihiin inta la igu haysta waa inta gabdhii ay xusuusineysa inay bin aadan nool yihiin yeah waa inta and gabdhii bay xusuusineysa in marka ninku nin raga noqdo oo ninku reerkiisa u shaqeysto oo ninku cayir iyo qurun iyo qashabiir iyo dulinimo ka tanaasulo waxaas weeye waxay ugu haystaan isaga waxa weeyaan waa duleyste waa the opposite waliba I think he's much worse than ki magcalaha xaliye miyuha much worse xaliye aba mor raganimada u hadlaba yaa oo yiraahda you know take charge iyo waxaas isaga waxa weeyaan hadalkiisu waa abuse abuse way halkaanagu iskaga taago
وصار لقطة وقعد أشيو أيو دنيا وبختي جو حلاليو كلمة كسويرة ذا حوية أنا كله وأنا كيبسدي ولقيني وحمة ما يبسن he knows كبر سوماليات أو أبريري سين أنا يشرين مسكينة ذي راي تقول كي تقول هير مساكينة إنه عندها كريدة مو يعني no woman عقلية ذا قبطة يا أو نول أو دمير له أو أبريري سين أنا يشرين ووجي so already ويس قرحي أنا جي سقوا yes one ويس قرحي أنا أقول لكن different كان قرحي because أنا جو you know I realize اللي يرد كلية أنا جو فكر كي قد دير باقبة إنما إين يربع قبته وقت كان حاضر كل جوتشرو ويه وقت كان معها always وقت كان حاضر كل جوتشرو إنت عيرنا إن بدني إنما يغير يربي وبدئهين مركا لود لودات كيجي وحين وحن يسكوج لنا ويريهين ما قرته أما they're already married أما whatever مركا يسوب they you know so the kind of lifestyle and don't you marked it and don't you know from here on or the lifestyle I was always attracted to had there were no way in Somalia in an kehelimba magarte kuwi an keheli kar la hawa in mayga yar yar daan habar yar yido noqon karo and marka isagoo kale he is possessive absolutely habar yar ak and controlling yeah marka he knows naqta kaliya uu ku galaya inay tahay naag ama maroko ha jirto ama meel kale ha jirto taasina suuna oo leeyra way ka xarreysa ka sabla maroko dawlad bay leeyahay ninku markuu biil bixin waayo extradition bay hata weydiistaan hata wadamada dibadaha galbeedka xiriir bay la leeyeen in looga soo gooyo lacag meel kasta kaga daba tagaan sandulle waad sanduleysan tahay therefore he's going to treat gabadha kale ama ajnabi iyo cid ay doonto noqoto different than the Somali woman yeah he will never find what he's looking for unless uu gabadha yaro caruuro ilmo yara uu abuse kareeyo yeah marka wax weeyaan dadkan waka runtii way iskeentay way isqaawiyeen way soo baxeen runtii way iskeentay war jiraaba cakaara cakaaro iman baa loo jiray mahma kala jirto oran jirtay anigu ku sheegi maayo shan bilood ay ku sheegi waa marka gabadhu maarkti xogaa wax yar leef leefte ay ur aan maarkti da waajib hayn qaado ayaa loo jiray anuu ku sheegi maayo shan bilood iyo ku sheegi ka shan bilood ba gabadha haday gabadhu gubtahay uurkeedu ku soo baxa marka waka banaanka sheekada iskeentay waxay abuse the average somali man not all of them lakin the average somali man wuxuu rabaa qiyaali uu horta ku nool yahay lacag baan bixiyaa waxaan bixiyaa shilin iyo kumi toona isku ma furto everybody knows that kuwa dibadaha jooga ka yara shaqaystay ilaahay u sakhray wadamadana shilinka ay helaan gabadh yar inay kusoo abuse gareeyaan bay u ururiyaan caruurtooda iyo reerkooda investment kuma bixiyaan oo ma geliyaan kowde cisi iyo sharaf iyo karaamatoona kagama noola oo sonkor iyo high blood pressure iyo dhiikar ayaa kuwada iyo high cholesterol ayaa ku dhacay waayo ama gaadhi buu saa ama uu fadhiyaa prostate kiiba xataa enlarge noqday early iyagoo aan 45 iyo 50 gaadhin because why because waa laysi uu fadhiyaa intaa shaqada ugu hawsha yar ee uu doonayaa inuu qabto waxa weeyaan shaqo uu fadhiyo 16 saacadood uu fadhiyo taxi ama taraag uu saaran yahay a truly tragedy ma garatay a tragedy life expectancy-giisi wuxuu soo hor marinayaa 10-15 years and average and marka basically he's unhappy in life noloshii buu ku feel garoobay yaa noloshii ayuu ku feel garoobay si walba asaagi wax lama qaybsan karo oo ragga adduunka wax lama qaybsan karo oo dal ahaan dalkiisu waa dalka adduunka ugu liita oo rag ahaan waa ragga adduunka ugu liita I'm not saying all of them I'm saying intii badnayd maanta yaa therefore yuu ciilkii cadhadii oo dhan kula dhacayaa wuxuu kula dhacayaa ciduu kula dhacuu rabaa gabadhuu kula dhacuu rabaa reer uu kula dhacuu rabaa ciile weeye bilmacna kelma waa ciile wuxuu ciiluu doonayaa halkaa wuxuu kagaystaa uu doonayaa frustrationkan iyo noloshan uu ku feel garoobay wuxuu ku release gareeyo ayuu doonayaa guur ma rabo xataa ma rabo meeluu ku nasto ma rabo waa beentii meeluu ku nasto ma rabo nasasho waxaan ahay qolmadow ayna geliya qolmadow adaaba qolmadow wa daaqad uu jiku yihiin maalin walba lagu geliyaa walow anigu aan ka soo horjeedo I like curtains xataa ma jecli waa idinka arkaya gurigayga curtains iguma xidhna freaking don't like curtains yaa marka wax weeyaan kuwa yaryare halkaa cadcad baa igu xidhan living roomka iyo bedroomkayga marka wax weeyaan vitamin D baa loo baahanyay marka wax weeye wuxuu addoonsaduu doonayaa iyo wuxuu gumaysto because
pressure كان سعرني علاس كان سعرني something is gonna give وينو ميل كورليس كريا هدو دوني ميل وكونستو قبرنا كم بعد عايزين رالجلية أيه راليه هلا هذا الكي يقول حنكسو جب جبينية رالجلية أيه راليه هلا and قبرنا مركو نين كيدو كفر حيو أو نيو ناكسيني هاي أو رجالي هاي الله أكبر احترام هو أوتوماتيك أوتوماتيك وي you don't need to ask yeah you don't need to ask because adunka waxa nagu jecel hay nin raga oo yiraahda no that's what we going to do wallahi billahi tallahi odayay markuu igu yiraado marmar baan patience guy weer markuu igu aan restaurant oo kale tagno baan ku yiraahda I don't like this one kali ka aadna markaa suu yiraahda no this is where we're going to stay we're just going to wait I like it I find it very sexy yeah Not that in a nice way, there, you know. I'm not saying coffee control, but a man to show some sort of leadership. But leadership, no, kutusi mayo. Financially, kutaker grain mayo. Hadam kutaker grain, when I'm kuyasha, or rerka ilaliani, take a grain, miss the guriga guhiat ku elsu, rerka gat ku elsiani, matsin. يا gabadha Soomaaliyeed haday nin wanaagsan hesho ma wax xumaataba wax xumaanayaaba ma bajiraba farxad iyo cisi iyo karaamad helaysa hadaa doonayso meel aad ku nasato boowe maalin walba reer cusumaad bilowdeen oo kamaad si cararteen naftiina runta u sheega do yourself is a favor reer guurabatiin habeen iyo maalin waa guureysan you're on the road 24/7 ya بعيد رأى كمان أنا بركوا عم بحس قصلا رو ريال مرقا anyway ده وكا ما هذا لون بالوادي ما هذا ما هاي الليدين أو يبوي أو الليدين الليدين كهذا بكاس ولا الليدين شعليها ما of course we love you ولا لها ياتين وراك بنو ذي الدونينا لكن وحنا نسلان هاي بل إني إنون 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 إني بل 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 وحن فهمانه ورنب كيدين كاودين نب كتشوشية but واسك قول دره تشوشين ما يسون ولقين because it's in your DNA قول درادو DNA ديني نقطي I'm coming back because ننحنو من شدوبان أو فتر فاتر ليراهدو يا أيان دوني أنا كهالو خيري برادان ديرتيني